kumishiga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka bilaabay magaalada Talee xulunaha isdiiwaan gelinta gobolka Xayso ana saaka aroorti hore furay gudoomiyaha gobolka Xayso maayirka degmada isdiiwaa wasaaradda warfaafinta gobolka Xayso gudoomiyaha ku xigeenka gobolka tariyaha ciidanka qaaga gobolka Xayso iyo taliyaha booliska gudoomiyaha gobolka Xayso goob kasta ku booqday magaalada Talee shaqaalaha halkaas ka diiwaan gelinaya dadka isagoo kula dardaarmay dadka gobolka Xayso dhamaantood inay isdiiwaan geliyaan isla markaana muujiyaan xuduudda dadweynaha ay ku leeyihiin magaalada Talee iyo jamhuuriyadda Soomaaliland saabka lixda iyo dabka subaxnimo markii aniga iyo saraakiisha kale gobolka